بسم الله الرحمن الرحيم كنتي وعلى وناكسن داوديه لي درهانتي وميل صندوق داوريسان كو سو دوغادا برنامج كدلين يرا دواد انت بدا كلا سوتان استوديوها كلس تي في كليه مغالده نيروبي برنامج كنا واحد لسوتي ساني بايك لصالح مدحوينه مسيقيده كبابال اشلها معلم كان مدحوينه ناكس دو وناك marka haddii madaxweynaha tahay iyo haddii wax ay tahayba iyo haddii street gala ay tahayba nago unag madama uu yanaha ka warahay sir fara badan madama madaxweynaha uu la daris yahay saa darted ayaan ku dhahay madaxweynaha hor tarin de waxay dhahayaan ninki hebel aha oo asaga oo isla garanayno in sharade uu guursaday madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa marwadii hebelay alle marwadii farax amala alle adee si karadii u sheegayaan waa gooni laakiin waxa uu shaqo isaga lahama way gartaa hata ma wallahi yaa madaxweena islaantu qama wallahi waa boorigaad kale iska lahayaa ma wala qarinaa madaxweena daawada yar sidii hore u wada soconay barnaamijka dhalinyarada toddobaad waliba waxaan kaga hadli jiray mowduuc gaar ah markaas dhalinyarada ku saabsan toddobaadkan waxaan kaga hadli doonaa su'aalaha markaas dhalinyarada u soo bandhigay ee su'aashu haddii aad si faahfaahiyo waxay noqonaysaa haweenay waddan madaxweyne ka odaygeeduna markaas aanu magac ku lahayn shacabka ama aanu xil hayn magacii markaa loogu yeeri lahaa iyo dhalinyaradana sida ay uga jawaabeen daabasho wanaagsan sida aan u fahmay marka hore waxaa waddanka madaxweyne ka noqonaya qof dumar ah ama haween sida hadba loo yaqaan markaas waxaa la dhahayaa heblaye hebel oo ah madaxweynaha waddanka jamhuuriyaddaas dalka hadda ay markaas madaxweynaha ka tahay haddii aan u soo laabto ninkeeda ayaa wuxuu yahay dadka dhaqaalaha yaraha xagga dhaqaalaha ka liita dee waxay noqonaysaa ninkii hebel ahaa oo xayraanka ah wuxuu guursaday gabadha waddankaas madaxweynaha ka ah oo xiliyaa heblaye hebel ninkii hebel ahaa si marba magaca dadka u yaqaana ama intii garanaysa dee waxay dhahayaan ninkii hebel ahaa oo asaga oo isla garanayno shalade wuxuu guursaday madaxweynihii jamhuuriyadda dalka heblaye hebel iyo asagoo hadda ah mudanaha xaaska madaxweynaha waxaa dhahday hadegta ay ka tahay marwo madaxweyne meel ay ka tahay maxaa lagu yeerayaa ninkeeda waxaa lagu yeerayaa mudanaha madaxweynada sidaas la oranaya haa marka waxaan la dhahayaa marka maadaama uu madaxweynaha waddanka seegeedi yahay waxaa la dhahayaa marka madaxweynada mudanaheedii halkaas umaan raacayaan saas umaan maadaama marka hore aan rabay inaan dhaho madaxweyne inaan dhaho maadaama uu yacnaha ka warahay sir fara badan maadaama madaxweynaha uu la daris yahay saa darteed ayaan ku dhahay madaxweyne horta anig maadaama sir badan uu ka warahayo oo maadaama madaxweynihii dhan uu la joogo horta marka hore waxaan dhihi lahaa madaxweyne maadaama laakiin hadda haddana raayi ahaan waxaan dhahay marka madaxweynada mudanaheedii waxaa loogu yeerayaa magaciisa oo sax ee ama xajiga la leeyahay gibadha madaxweynaheeda gibadha ninkeeda soo maaha naag sideeda waa u naag marka haddii madaxweyne tahay iyo haddii wax ay tahayba iyo haddii street gala ay tahayba naag waa u naag marka ninkeedana waa u ninkeeda sideeda waa un koreya marka waxaa loogu yeerayaa xaajiga haddii haweeneeda uu qabo ay madaxweyne tahay waxaa la oran lahaa murwada madaxweynaha haweenta madaxweynaha ninkeeda la oran lahaa haween waxaa loogu wici lahaa sida fikriin aan qabo ama dadku ayla qabaan madaxweynaha ninkeedii adoo magaca ku bilaabayay kusoo dhawow barnaamijka Kalsan T V ee dhalinyarada dabcan su'aashana waad la socotaa magacaygu waa yooye casiir yooye waa aada baa u dhowahay aada baa u mahadsantahay inaa halkan noogu timaadaan nagu soo booqataa waxaa loogu yeedhayaa naagtaas madaxweynaha ka ah waddanka waxaa loogu yeedhayaa saan anigu kolley maskaxdayda iyo caqligayga markaan la kaashado
مدحوينها ونينكا قداشا كتيرة نينكا معناها كتم بيا يا مدحوينها داها قداشا كتيرة ساسانا نوس لها مركز ودوين مدح أنا كل رأيي وحيلتها إن لي راهدو مرودة مدحوينها مرودة دلكا إلي راه بعد بركة مهمة سأني قلتها نكا نكا دفتر كيس مدحوين ونقنا مركز دوم العاد دو إسلام اسم مرة دوم مدحوين طاي أسينا مدحوين ونقنا إلا ما دام ومدحوين وقابو يا ما إسلام تدوم مدحوين طاي أسينا ونسكب مدحسون أمريكا مسكين هذا نكا مجا نكا مدحوين لو مش شيء جيوم هذا ربعين تدك الله شيء gaayira laga dhigaa markaas gaayiro ee leeyay ninka waa iska gaayiro ee doon kara ma fahmt ha hata ma wallahi yaa madaxweena islaantu qaama wallahi waa boorigaad keda iska lahayaa mar mar waa la qarinaa waa la qabeynaa waxa la marwadii hebelay leeyay marwadii aan faarax amal la leeyay ay ايه صح وحليه قبل ما ذحينها قوية أو تضم رئيس عمل عليه نكا نكا دي وحوى ما عمل قبلها ما عليه ما قبلها لو قاعيا هلا ما ذحينها ذا قبل ما ذحينها ذا هذي نكا ذا لليه حلك مرة وتضم نكا ذا وحلا ده مذحي مذحينها madaxdi madaxweynaha madkoos dumar kala madhi karo madaxweynaha xataa lama dhigi karo waxa la dhahaa madaxii madaxweynta maxay yeelay ayuu madaxweynuhu u siiyay because ayuu ka sii sareeyaa marka waxa leeyahay madaxii madaxweynta la dhahaa asiga in la sheegaa la rabaa soo ma waxa la dhahaa ninka naagta madaxweynaha ninkeedii in la sheegaa la rabaa waxa la dhahaa madaxii madaxweynta sida loo dhaho marwadii madaxweynaha sida loo dhaho marwadii madaxweynaha sida gabadha loo dhaho marka ninku madaxweyne yahay ninka waxa la dhahaa madaxii madaxweynta because ayuu madaxweyn u siiyay waa su'aal aad u adag waana hor markii aad ku faraxsanahay inaan ka qayb galo barnaamijka dhalinyarada oo markasta la qabto oo khaasatan Kalsan TV ay qabtaan su'aashan waa su'aal muhiim ah jawaabteedana aad u adag tahay hasaad fikrad ahaantayd hadii aan ka dhiibto ana waxaan dhihi lahaa waa madaxweynaha waddanka maadaama sababto ah iyada lafteeda oo ah loo doortay xilki madaxweynnimada oo waddanka xukunto waxay amar ka qaadataa ama ay mas'uul ka ah xaq diiniyan xaq sharciyan ninka qaba daraadeed ana waxaan dhihi lahaa isaga waddankii ka ah madaxweyne maadaama fikraddii la tashigii ra'yigii wuxuu dhan kulli isaga looga dambeynayo laakiin tee gabadha madaxweynaha ilaa ninku isagu madaxweyne kaba ahay gabadha uun buu qabaaye maxaa magac loogu yeeray waa ogtahay la socotaa hadda madaxweyne sidiisa waa iska adag tahay xil is aad weyn haddii aan nimaadno madaxweynaha caadiga laftiisa wuxuu leeyahay la taliyaal dad fikrad siiya dad ka shaqaysiya dadka iyaga laa muujiyo hase ahaatee maadaama iyada ay qof dumara tahay sidana markasta ay fikradeeda ku shaqayn karin oo fikrad qof kale ku shaqaynayso ana waxaaba ila tahay in xilka isagu iska leeyahay maadaama isagu fikraddii caawinayo muhiimadii leeyahay go'aanadii ka qayb qaadanayo wax walba naqaana isaga uu muhiim u tahay ani diiniyanna naqaana mas-uulka hore u sheegay isagu mas-uul ka yahay wax macnaa u buuxda ah oo loo yeelama waxaana waa iska ogta waa siyaasad markasta waxaa laga yaabaa inay waxaan qof markii lasoo dooranayaba inay macno kale kala ahayd baa kala ahayeenba ani hor sideedaba madax aad uma jecli xilka ama oo ma dadka siyaasadda aad ugu dheereey miyihii laakiin ani aad waxaan u jeclaan lahaa inaan ka shaqeeya arrimaha bulshada aanan qaban xil mas-uuliyad laakiin aan ka qayb galo horumarinta arrimaha dhallinyarada iyo sidii loo wacyigelin lahaa khaasatan arrimaha waxbarashada arrimaha caafimaadka iyo arrimaha iyaga khaasatan khuseeya si dib loogu sameeyo dib u dhisida soomaaliya maadaama aan wada aaminsannahay odayaashii iyo dadkii xilka u ordaayey in wax faa'iido ay ka keeni laayihiin hadda waxa keli ee wax qaban kara waa dhallinyaradii inay iska iloobaan xilka xil ay raadiyaan oo ay raadiyaan sida waddanka wax loogu qabtaa magacu asaga leeyaa loogu yeeraa wax oo isaga shaqo ah maaha magacu asaga magacu leeyaa loogu yeeraa baa waxa la rabaa in la sheego in gabadha madaxweynaha maxaa madaxweynaha shacabka ee gabadha madaxweynaha ah waxaa soo doortay shacabka soo doortay wax shaqo isaga lahaa maaha baa
marka gabadha madaxweynaha la sheegay waxa la imruuday koobaad ee madaxweynaha marka waa in la isku xira labadii magac ama marwada markii la dhahayo yaani naagtu uu qabaa laakiinse waxa uu shaqo isaga leh ma laha marka magac nuu ciyaarta magacis caadi ah loogu yeeraa magacis caadi ah loogu yeeraa bay aad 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 santay yaa la isku qaldan madaxweynimada iyo labada qof wax dhex yaala dadka hadii soomaalida waxay dhahayan madaxweynihii naagta madaxweynaha ahayd ninkeeday la jirtaa waxyaala noocaas ayay ku tawaayaan soomaa adii si kale hadii u sheegayaan waa gooni laakiin wax shaqo isaga laha maa way gartaa walaala kusoo dhow barnaamijka dhalinyarada adoo magaca ku bilaabaya waxu dhawahay walaal aniga magacayga waa cabdirasaaq sheekh maxamuud cali oo joogo magaalada caasimada nairobi waa ku faasaa su-aasha rabe inaan ku weydiiyo haddii xil laguu dhiibi lahaa soomaaliya xil noocee baad dalban lahayd ma aniga xil iyo waxaas maba doonaya walaalay maya xilna waa horjeeda mataqaana aniga shacbina aadaan raba mataqaanaa waa kaakaasa su-aal kalan rabe inaan ku weydiiyo ra'yigaaga aad kaga jawaabtid haddii waddan haweenay madaxweyne ka tahay oo ninkeedu nin shacab caadi iyo suuqa iska jooga oo la rabo in saxaafadda loo sheego magac noocee ah loogu yeedhi lahaa ra'yigaaga igu celmar labaad ma ninkii wala ray waa iga jiro koobdhe maxa weeye hadee taas waa su-aal ninka maxaa dee waa nin maasha allah dee nin naagtiis ay tahay madaxweyne un waa nin noocaas le weeye walaale taas waa imig ma hayo ahay aad baad umahadsan tahay bismillah magacayga waxaa la yidhahdaa abshir xasan calasow oo run kamid a dhallinyarada ku dhoon kenya gaar ahaan xaafadda islii runtii waan ku dhownahay soomaali maxaa la jirtay kalsan t v oo ah runtii t v kaliya la dhihin karo arrimaha soomaaliya yacni wuxuu ka mid yahay t v-yada ku jiro macnaha ka hadlo ismaxaa la dhihi jiray barnaamijka dhallinyarada runtiina waa soo dhoweyhin aadan u soo dhoweyhinaa yacni diinteennu wixii ogoshahay waxaan ogoleynaa jira wixii ogosha run ahaantii diinteennu yacni inaan qaadana waa waajib waxaan ogoleynna waxa weeyaan inaan ka tagnaana waa shay oo maxaa la dhihi jiray shay wanaagsan hadday naqato naagin waddan madaxweyne ka naqato amaba gabar waddan madaxweyne ka naqato haddana waxaan dhihi karaa gabarn hadde ulu amar waxaa naqan karo qof ragaa ulu amar naqan karo hadda waxaa la dhihi madaxweynihii hebel ama madaxweynihii maxaa maqli jirnay gaalada hillary clinton iyo waxaa maqli jirnay macnaha in lasoo hormariyo ninka magaciisa naagtana la dib dhangaynu maqli jirnay waa wadamanka gaaladanu ka maqli jirnay laakiin tan hadday naqata arrin soomaaliyeed de waa arrin dadka maxaa la dhihi inta badanba u dhiman yahay oo macnaha waxay ka dhihi lahaayeenna eeba tahay arrin maxaa la jirisha aanba fikirana waxay ila tahay horta mama naqan karta laakiin haddeeba naqataba yacni horta runtii uma hayo jawaab taa jawaab ma hayo aad baan ugu mahad celinayaa kalsan t v challengeay wadaan tan xigta su-aashaad iweydiisay waa su-aal very difficulte xilka ma kalla dhaf iyo dhidig ma kallo naagta dee madaxweyne tahay nin baa qabo ninka duu madaxweyne naag buu qabaa marka ani ray ahaanteeda waxaan dhihi lahay ninka magac buu leeyahay hooyo aabba magac bay ula baxeen intuu naagtaas guursanay magac buu lahay markuu guursadayna magac buu leeyahay marka hebel hebel oo ah ninka madaxwe naagta madaxweynaha la leeyahay taas baan aaminsanay aniga oo ah madaxweyn heblaay fulaani oo ah madaxweynaha waddanka ninkeeda la leeyahay saasaan ugu yeeha antaan aaminsanahay af soomaali inkastuu badan yahay waxaalagu yeelaa naagta madaxweynaha ninkeeda lagu yeeri lahaa halkaasa waxaa dhihi laha marwada madaxweynaha ninkeeda marwada la ilaa madaxweynaha saas ila taa xil runtii dadku waxay jecel yihiin inay meel sare gaaraan waxaan jeclaan lahaa inaan madaxweyne noqdo waxaa la dhihi lahaa madaxweynaha waddanka madaxweynaha odageedii odagiisii waxaa la odhan lahaa maadaama ee dalka qof haweenay madax ka tahay ninkeeda waxaa loogu yeeraya waa ninkeeda unde magac kale ma yeelanayo waxaa la dhihi lahaa madaxweynaha odageedii waa la dhihi lahaa say la tahay ni fikirkeyga dee magac kale loogu yeero ma jira omalaynaya af soomaaliya
وأتهاي داودي يا وفليا إن المقال كاسي كبوغتين إيمن كان بلان شلعوا هويك الصومالية دو مركاسي عن فرصة له اليوم إن وطن كصومالية مدحوينة كنقطان بس وحي ويجي لها المركاسي هذه أي جوار صومالية وطن كمدحوينة كنقطان هاي وده جيد أول مركاسي كنا حل هاي شعب كان معك كل هاي داو شو نكسب ها نحن لوجي ير لها أنا كأهانتي دو حد إلا مرودة مدحوينة هذي أيان أنا لها aka sama madax ninkeedu baa oranaya sama ha madamruuda lore ayda madaxweynaha wadanka ka bal ku celi hadalka kabar adigoo kala wadanku waa bakiyo kale wadankiin iyo kale madaxweynu bale waa banaqana magaciisa ha maya haye ka soo qaad aha gabadh baa sida waxay ka tahay magaciisa oo kale ha ko nin waxa qow miskiin oo meelahan iska jooga gabadha ha haye maanta maal rabaa ninkii saxaafadda loo soo bandhigo leey ninkani shir jaraa in laga qabto haye marka maxaa loogu yeeriya ha gabadha ninkeedii oo iska miskiin yaa dalasa madaxweynada musaygeed madaxweynada musaygeed kaba balashlaha معلن كم ملح ويند ما كنا كل قدر يد سقروح بده مع الرواين تذكر الله وش يقول الله وش الرحى مركب واحد الرواين وسفر صامي سر وقروح بده اللي راضو نكنا اللي قروح يد ده ملح وين وقبام مكتئ مركب واحد من الكرة بيننا مروضة ملح وين إن نود هدينا إن نقول سلي ديني هبلها إن واحد لدها إن مروضة ملح وين مضنها ملح وين الدين وراينا مضنها ملح وين الده deenow marwada madaxweynaha inoo ahayn ma waynu xurmeynayba meesha inoo istaagayno binu istaagay dad ninkii ka keenay ana u taagan marwada madaxweynaha soo lama dhaho sooma isbuucna meel galaba ka soo qaad atagoo garaday gabadha yar lagu soo sarreeyay leeyahay heblaayay ibn mudanaha madaxweynada inta ka badan meesha inoo ka keenayno daayno isu sheegno meesha inoo istaageen adduunku uu istaagay su'aasha gabadha ma jiirteeda meesha loo istaagay unbaa inaan kana loo istaagay inagu ma dhalay soo ma mise rijaal baan kalenahay hadda muturxaan baan u yeelay may hadda waa qorshe marwe iyo mudana la dhahay moogtay waa mudanaha madaxweynada gabadha inaan nin ma noqon karto waa gabadh oo waa madaxweynad de isagina waa mudane soo maaha waa mudanaha madaxweynada ninkii intaa ka badanayo adigu soo keen oo soo dhig halkan haweeneyda madaxweynaha hata maahno mudanada madaxweynaha waaya asagana haddii naagtii waxa la baqashii fardala daaqda faras bay ismoodaa hada waa sida baqashii fardala daaqdo faras bay ismoodaa liir haddii naagtii madaxweyna tahay asna waa madaxweynaha oo kala camal miin sawasaas oo kala de inakaaguna haddii madaxweynaya anna madaxweyna un baa tahay waa tahay daawadayaal waxaan intaas ku soo afmeerayaa barnaamijkii dhalinyarada aad kala socoteen istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada Nairobi barnaamijkana waxa idin la socodsiinaysa anigoo Igla Saalax waxaan u mahadcelinayaa dhamaan inta ay kala qayb qaadatay intaynu ku kulmayna barnaamijkan mid la midna waxaan idin kaga tagayaa sidaa iyo amaana Allah